iyadoo hadalhaynta ugu badani magaalada muqdisho ee ahayd maalmihii lasoo dhaafay in la qabanayo shirweynaha weeye ayaa haddana waxaa soo baxaya shirar kale oo lagu diidan yahay laguna xusayo inuu yahay shirkaasi mid aan loo dhammayn. Haddaba golaha hogaaminta beesha habargidan ayaa kasoo horjeesay xilli ay goor sii horreysa kulan ay qabsadeen magaalada muqdisho, gaashaanka loogu daruuray in aanu qusan shir hal dhinac oo ka dhaca magaalada muqdisho. Suldaan cabdulaahi cabdulla weheliye, guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta beesha habargidan ahna guddoomiye ku-xigeenka, ayaa si kula uga hadlay shir la sheegay inuu yahay shirweynaha beelaha haweeye oo muqdisho ka dhacay oo uu sheegay in aan lagu soo wargelin golaha hogaaminta, wuxuuna xusay in xog dhammaystiran aanu ka haynin. Dhanka kale, siyaasiyiinta dan leedahay ee aqyaarta shir kale ayaa ugu baaqay inay nabadda qaataan oo aysan dagaal hurin, wuxuuna kasoo horjeesay in dagaal sokeeye uu ka dhaco magaalada muqdisho. Walaalayaal, afartii maalmood oo lasoo dhaafay waxaa socday hadallo la leeyahay shirweynaha wiye ayaa muqdisho ka dhacaya. Dadkii markii su'aalo ayay nagu keeneen ay leeyihiin war shirweynaha wiye xagee ka dhacaya, muxuu isku saabsan yahay? Annaguna wax wara uma hayno haddii aynu nahay golaha hogaaminta beesha habargidir. Haddii shirweynaha wiye laysu wacayana meesha Soomaali ama Muqdisho haddii la yidhaha habargidir ka joogto waad garanaysaan. Midda kale, waxaad la socotaan habargidir inay muddo 4 bilood 3 bilood ay fadhiday magaalo xeebeedka Hobyo kula soo dhisatay maamul metela oo masiirkeeda ay ku aamineen oo ku metela shirarka iyo waxyaabo kasoo habargidir muraadkeeda ay ka leedahay. Golahaas la soo dhisay oo habargidir metelaya anigu guddoomiye ku-xigeenka baan ka ahay. Haddana kusumihii guddoomiyaha guddoomihii wuu maqan yahay, anaa guddoonkii hadda jooga, anoo marka golihii iyo guddoonkiiba ku hadlaya. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Muqdisho dhan inaan shirka la sheegay oo shirweynaha wiye lagu sheegayo aynaan wax wara aynaan u hayn, wuxuu yahayna aynaan la socon meelo ka dhacaya aynaan ogeyn, cid nagu soo wargelidan aysan jirin. Intaas inaan ummadda soo gaarsiino ayay weeye ujeeddadeena. Muhiimaddeedu waxaa weeye way jiri jirtay 4 nin inay inta meel shir ku qabsato ay yidhaahdaan beelheblaa ayaa maaragtay arrintaas shirka halka ku haysata. 12 sano u dambeeyay waa nin magax hawiye sheegtaa jiri jiray oo hawiye jawaan ugu jiro oo hadda meesha raba ag dhigta, waa jiri jiray. Malaha waxaan isleeyahay waa kii 4 qof oo hele oo kale. Annagu marka arrintaas haddaan hoggaankii habargidir nahay lama soconno, war uma hayno meel uu ka jiro, nagukuma soo wargelin. Wax kala culus xagala geel wax gunti la geliya ka weyn baa la yiri. Waxa weeye hawiye shirkiisu saa uma fududa, 4 nin iyo 3 nin wax ku fudud yahay ma aha. Masiirka hawiye waa weyn, waana ugu baaqaya hawiye inuu ka tashado howlihiisa gaarka, inuu ka tashado oo amnigiisa ka tashado oo gobolkiisa ka tashado oo amnigiisa ilaashado, waa ugu baaqaya. Laakiin anigu kaa war uma hayno. Mar haddaan saxaafadii waxaan uga faa'iideysanayaa, maalmaha waxaa socday olo colaad la hurinayo ayaa socotay Muqdisho. Colaad way kasoo daashay. Waxaan leenahay colaadaha xildhibaanada danleyda iyo dad gaar ah ay hurinayaan, waxaan ka codsanayaa in la joojiyo colaada. Colaad dhibkay keenaysa waa naqa, walow aan siyaasi wax dala uusan ka lahayn, wax dala uusan dhibaatada dadka soo gaar uusan ka lahayn. Waxaa dantiisu ay tahay inuu waxa uu doonayo helo. Haddii malaayiin ku dhibee wax dala soo kabale, waa in malaayiinu ku dhibata wixii inuu helaa muhiim. Ayaana waxaan ka dhigaysay idaacada saxaafadda ka dhigaystay nin oo Siriyaan oo jooga caasimadda Faransiiska Paris ayaa hadlaya. Wuxuu yiri waxaan ku noolaa jirnuur sida boqorradu u nool yihiin, unoolaa jirnuur haddana sida eeyuhu u nool yihiin, u nool lahayo waxaana loo geysay uri siyaasi dan leh. Waa midda annagana haysata 30 sano siyaasi dan leh ayaan ka hoyalaan. Rag waxaa jira carta kasoo bilaabay xilkoodii weli haysta, ilaa carta xil buu haystay. Xildhibaan, wasiir, senator ayuu haystay, haddana weli waa rabaa. Haddii ugu waayana adduunka inuun wacdaa buu rabaa. War dadka noocaasu war ma galo, war dadiyo, war qax ma galno, war jiingadaheen waxma celi karaan, war waxaa idinka codsanaynaa dadka inaan wax iska dhahno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa kuwa sharta wada iyo kuwa cilic aan kala saarayna ma jirto, waa kuwa danlaho dhan. Waxaan leenahay arrintaas waxa danlaho ka wada hadla, ciddii danlaho ka wada hadasho. Annagu ma ogolin dagaal, ma qaadanayno, mana iloobayno. Dadka dagaalka nagu wada waa naqaan iyo dhibaatooyinku meeshay jiraan. Oqoyahanaa loo jooga, waxaa loo jooga inagarad baa loo joogta. Dadka danta leh kulli liis baa laga qoraya. War maxkamadda adduunka in laysuu kigiya haddaad la rabin, naga daaya colaadaha iyo dagaalka dhibaatada aad ugu wadaan. Nin danlahow naga daa. Annagu gaar ahaan haddaan habargidir nahay, annagu Hobyaha kusoo heshiinay
annaga isku soo cafinay ummadihii kale ku cafinay annaguna hana la cafiyaan nidhi inaan dagaal faraha ka qaadno oo nabad u jeheysano ayaa ku soo ballan golol loo soo dhistay maanta in la yidhaahdo waa warey qabtoy celiyoy kiciyoy maanta kuma jirno nabad qabato waxaan kaloo leenna nin baa yiri baa la yidhi waxaan la yaabay didur aboora dhisay haddana cadhuufiso ku dhisay haddana habeenkii uu dhisay war waxaan la yaabay kuwa habargiiritaho qayliya oo u qayliyaya ilaahu hebel wax siiya waxaan la siiye war in sharti aad bilowdo oo balaayo aad waddo oo ummaddii aad rugto haddana aadan wixii ka soo baxa aad helayn qubay hela xaggaad u socotaa xaggee u socotaa ummaddaada baabii keliya baad ka shaqaynaysaa nimanka maanta taagan oo qayliyaya oo shir golo dhoobtay oo xildhibaanada senatarada iyo sheeganaya waa dalaal raggay dalaalin u yihiin raggay dalaal ku yihin habargiir kuma jiraan waa niman ka koreeya habargiir waxaan idin leenahay nabad baan ku soo ballannay ehelnima ku soo ballannay soomaali inaan doonna ku soo ballannay ballankii yaynaan ka bixin ballankii yaynaan ka bixin nabaddii aan soo qaadnay dad ummaddii aan ka soo qaadnay wixii aan soomaali u soo aadnay wejigeennu wuxuu ahaa hadalkeenna koowaad wuxuu ahaa dhexdeenna inaan nabad ka dhigno midda labaad waxay ahayd wejigeenna inaan ka bedelno xumaantii shalay naloo saariyo ahayd wejigooda wejig waraabo wey oo ummaddii aan si dabacsan iyo gacan dufan leh aan ku salaano haddaan hadda bilaabno qabtoy celiyoy ragoy yaan la gumaynay waa waxaan sheegay waxba kama jiraan ragga saa samaynaya waa raggii saxiixa wax ka soo galay raggii waxaa soo saxiixay oo idaacadaha ka hadlayay oo codkooda duuban yahay ayaa leh ragoy kiciyo rago leh war waxaas golaheennu ma qabo golaha annagaa ka wakiila anaa guddoonkiisii ah golihii shira u fadhiyaa shalay arrimahaas ka jira muqdisho ka shiray khamiistana dibuu u shirayaa ninkii soo raba warkaas inuu shiri in kale hotel jawhir ayuu khamiistana ku shirayaa shalana wuu ku shiray arrimaha dal ka socda uuna ka shirayaa waxaasuuna ku socdaa halkaas waxa golaha afkiisa ku hadli karaan guddoonka waay waxaan saaka idii caddaynayaa inaana dagaal haddaan habargirin dagaal aynaan shaqo ku lahayn cid aan ku garab seenaynin aysan jirin kuwa wax isku haystaan inay ka heshiiyaan waxay isku haystaan waxa ay nooga sarreeyaanna waa waxa ay qorteen waxay qorteen ay ku heshiiyaan intaasaan usoo jeedinaynaa inaana dagaal yeelayn inaana shir hawiyo koox wadato aana dan aana wax war u haynin danna aynaan ka lahayn intaa soomaali weynay reer muqdishoy intaa naga qabsada wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu muuse maxamuud ciiso star tv xafiiska magaalada muqdisho